daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe taarku meel kubro daawarkii ugu dambeeyay xog cusub oo kasoo baxay qarax xooggan oo ka dhacay gobiga Soomaaliland isla markaasina markii ugu horeysay gudoomiye caan lagu dilay qarax lagu xiray gaarigiisa ayaa waxaa kasoo baxay wararkii ugu dambeeyay laascaanood oo ay qaybta ay maamusha Soomaaliland ayaa waxaa lagu dilay gudoomiyihii halkaasii u magacaawnay dhanka Soomaaliland si kastaba ahaatee xog cusub ayaa kasoo baxay warar dheeriya ayaa kasoo baxay qaraxii uu gordhay ku geeriyooday gudoomiyihii maxkamadda gobolka Soomaaliland ee Soomaaliland Xasan Shiiq gudoomiyaha ayaa ku nafwaayay qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu kasoo baxay xarunta wasaaradda maaliyadda ee ku leedahay magaalada Lascaanood ee maamulka Soomaaliland gudoomiyaha ayaa waxa uu gaarigiisa la qaraxay isagoo ku sii jeeda hoteelka uu ka degan yahay magaalada Lascaanood abaaro 5:35 PM sida aynu xaqiijiyeen goob joogyaal halkaasi ku sugnay sida ay warbaahinta u sheegeen ma jirin qof kale oo gudoomiyaha la saarnay gaariga xilliga uu qaraxa ku geeriyoonay isla markaasina kelligiis ayaa uu ku geeriyooday gudoomiyaha ayaa u nafbaxay dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxa loogu xiray gaarigiisa midaasi oo sababtay inuu geeriyooda xilli lagu howlanaa waxaa la yidhi xilli howlanaa u fidinta gargaar deg deg ah markii uu dhaawac u soo gaaray ciidamada booliska Soomaaliland ayaa markiiba gaaray goobta qaraxaasi iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano ku aadan dhacdadani maadaama ay deegaanada Soomaaliland ay ka cusub tahay in mas-uul gaarigiisa loogu xiro qarax isla markaasina ay tahay markii ugu horeysay inta la og yahay waayadii u dambeysay in mas-uul magac sare leh ama gudoomiye ah qarax gaarigiisa lagu dilay ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee ku aadan qaraxaasi walow aan xiriir lala sameynin saraakiisha ammaanka ay ka gaabsadeen ama lala sameynin ama qaarkood warbaahinta qaar ayaa la sameeyey saraakiisha in arrintaasi wax laga weydiiyo qaraxa waa ay ka gaabsadeen sida lagu sheegay warbixinada qaar ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi oo noqday mid cabsi badan ku abuuray mas-uuliyiinta Soomaaliland gaar ahaan hay-adaha garsoorka uu ka tirsanaa marxuumkani iminka la dilay sigasaba ahaatee Soomaaliland ayaa muddooyinka u dambeysay nabdoon aheyd maadaama qaraxyo aan looga baranin sidoo kale Lascaanood ayaa tahay meel kala qaybisa Soomaaliland iyo Puntland ayaa waxaa macquul ah halkaasi qaab siyaasadeed in loo dilay sigasaba ahaatee marxuumkaasi allah u naxariista ayaa leenahay ilaa iminkana cid sheegatay xataa shabaab maysan sheeganin wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ka dhacay balad xaawo ayaa waxaa la sheegayaa cadeymo laga helay ciidanka dalka Kenya oo dagaalka maanta qayb ka ahaa isla markaasina warbaahintooda uu afka dheer ee Daily Nation ayaa soo qaatay in saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ee dagaalka si toos ah uga qayb qaateen taasina ay noqonaysaa cadeyn wasaaradda gaashaandhiga ayaa la doonayaa inay ka hadasho si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa cidkiis ku shareertay adduunka ayaa iminka la yaaban dalka Kenya oo ka qayb qaatay ciidamadii janan la dagaalamayay dowladda Soomaaliya wakaaladda wararka ayaa warbaahinada qaar waxay sheegayaan in macluumaad dheeraad ahay ee muujisay in ciidamadii Kenya ka qayb qaateen dagaalka maanta ka dhacay inta u dhexeysa Mandera iyo balad xaawo dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada Jubbaland ee wasiir janan watay iyo askarta dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la geeyay inay ammaanka sugaan wasiirada waxaa la yidhi warsidaha Daily Nation ayaa soo bandhigay sawirro cadeymo ah ciidamada Kenya ay dagaalka ku jireen iyadoo warbixinta qaar lagu muujiyay in wasiir janan ay taageereen ciidamada lagu magacaabo ee dowladda Kenya KDF da Kenya isla markaasina weerarka ay qayb ka ahaayeen weli ma hayno war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya oo looga hadlayo dagaalkaasi in ciidamada Kenya ay ka qayb galeen iyo in waxaa la yidhi in waxay ka jawaabayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhiga ayaa iminka la ogeyn si kastaba ahaatee xaaladda ayaa faraha kasii baxday waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal mar kale dhaco maadaama arrinta iminka les hor fadhiyo wararkayna ugu badan ayaa waxay noqonayaan wasaaradda gaashaandhiga oo laga warsugayo in arrintooda ay arrintan ciidamada Kenya ay kasoo hadlaan dhinaca kale khasaare ka dhashay dagaalkii balad xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya xaaladda magaalada balad xaawo ayaa degan kadib dagaal culus oo maanta ka qarxay magaalada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi isku qabsaday dagaalkani ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhacay laba qaybood oo ka mid ah magaalada una dhexeeyey xuduudda Soomaaliya iyo Kenya Dr. Axmed Cabdu oo ka tirsan isbitaalka weyn ee magaalada balad xaawo oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in isbitaalkooda la keenay ilaa iyo 16 qof oo dhaawac ah inkastoo markii dambe uu sheegay inuu geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadaasi dhakhtarka ayaa sheegay in dadka soo dhaawacmay ay isugu jireen dad shacab ah iyo dad ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ahaa dagaalka maanta ka dhacay magaalada balad xaawo ayaa yidhi dhakhtarka ayaa sheegay in daawacyada intooda badan ay yihiin ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya inkastoo uu ku gaabsaday inuu si faahfaahiyo uga sii hadlayo arrimaha ku saabsan ciidanka waxaa jira isbitaal kale oo la gaarsiiyey yuri dhaawacyo iyo dhimasho waxayna guud ahaan hadda maraysaa dhimashada 5 qof halka dhaawaca uu yahay 15 qof isagu jira ayaa la yidhi ciidan iyo shacab halkaasi jooga
حالة مجال البلد حوا يا عاود دجن وحان الله سو شيء يا إني إذا مدى الدولة الصومالية كسوقين يهين هل كي ما أنت دجال كأو كدعي إذا مدى جبلنا يا وعربي دن كأي من دارا وحان قلبي إذا ككينيا أو جيس الديك بوليس كمجال هذا هل كأسو إمن كأي كسوقين يهين سك سواء هات تاسع يا عدين وين وح إن إذا مدى كينيا جرب سيين صومالي إسلام مركز إن عاود إكو هيان جودها من دارا ولي ما يسنك سو هذلين دنا عكلا سراكيش السرسرة دولة كينيا ما دام إيه كجابسدين بروتا يا وحي وركي وجدن بيو وصلا هي الدجال داني اي كسب حيا كل هجاميه اهل السنه والجماعه او قاري مجال الجروي وركي ودن بي اي كسب حيا هجاميه اهل السنه والجماعه معالم محمود شيخ حسن يا اسنينتا مانتا اه كدغ جرون كديارد هي جروي مجال مدخده اي دوله غوبليه كسوماليا بودلان معالم محمود شيخ حسن يا شلي كسو دولي دوس مره بحر تمام غوبل كغلغدود وحونا حالي كو هويداي وقويغا غلكعيو الا يا هدا لما اوغا وجيد كسودال كيسا عاصمه جروي انكستو اي سو بحيان ورر كلا دوون ورر كاركود يا تلمام يا إن معلم محمود قد معسين يا هاي إنه كدوفه جرّون كديارة ده كدوه وأنا كسي جدو مجال ده نيروبي عاصمة دلك كينيا هل كاسو كسي قد بيو دلك سعودية معلم محمود شيخ حسن يا سعودي الكيسة وحاكو هلين يا جنرال محمد عتشوري أخري حل حلال كلا دوون أو دنا دنك عيدا كأه أقصى وقبطي أهل السنة كان مدها حبناها كده وهو جميعها أهل السنة والجماعة قد بدقال كي خرارة مال دويد كان عي معلم محمود يحبنيه سا أهل السنة أيها كده وكده واقعي إن أي كدنا سولين سياسة دقال مدوك إسلام كانوا هبك وريجيين في الصومالي أهل السنة والجماعة يا اسكو قبطي دور شري مدحتين مدى أي قال مدوك تاسو سببتي إن ما ملك دحا كدقالو وحال يري إن ما ملك دحضة كالجلوسي إسخب قبسي وحانا حد مجالة دوس مريب كوهري شيخ محمود شاكر إيو شيخ أشعاري أو لسيي عيدا ما كتير سن دولة دا صوماليا أو مسؤول لوغة ديجي أمني قودة أيا ليري سيكا سباهاتي شيخاني أيا إننكا وحاسي وين لو حقيجينيا إنو قدولة يطلنكا إيو جدة سيدة لشيغة أما السعودية العربية وراركين حيقا ينكسو تبين دونا هدي أو دالك سعودي دا سي آدو هدي إيو هدي كالي أو هالكاسي أو سي جوغو سنتر عبد خيديد او افك فورت اسلام مركاسين شيغي ان دولده فرماجي يا هند اي امنيغو كو فشلنت اسلام مركاسين وحيابي او قبسوميه وها او قبسومين او ايمنكا شيغي سنتر عبد حسن عوالي خيديد او اه غودوميها غوديغا دستور كلابدا بارلمان اي فدرالكا سوماليا ايا كا هادلي حالد غود اي دلكا غار اهان اريمها سياسات يا امنيغا دلكا اسلام مركاسين شيغي ان دولده فرماجي خيره اي انت بدن كو فشلمنت امنيغا خلكا خار كلا او شيغي انو كوناكسنيهين عبد خيديد او رئيسي سي يونيفرسال تي في ايا اسبر بردي كسمي اي وحيابها او قبصومي دولة دا ايا كوا اي كقابي سي مددي اي جرتي اي سد حدا سنة اي ججبك اه وغورين تيوحو شيغ ان دولة دا اي دادال بذنجلي سي ارمها سياسة دا اي برنامج جيدة دين عفينتا او هاتان ماريا ملوان اكسن اسلام اركاسين اي تهي ميد لغو اماني كرو مادام ديميه سوماليا اي او دبر اديك تي سيدي لوغ عفين لها sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka gaabaysay wax qabashada amniga iyo mas'uuliyadda ka saaran isagoo xusay inuu go'i wuxuu yiri inuu go'an isku socodka inuu go'an yahay isku socodka gobolada dalka maamul goboleedyada dhammaanba ay wada go'an yihiin ayuu yiri wuxuu yiri waxa go'an isku socodkii dadka iyo ciidamada gobolada dalka taas oo beddelkeeda dowladda ciidamadii loogu talagalay in ay u isticmaasho isku furista wadooyinkaasi ay geysay gobolada kale ee dalka ayuu ku yiri waraysi uu bixiyay Cabdi Qaybdiid University TV isla markaasina sheegay dagaaladii ugu dambeeyay dhowso mareeb lagu soo gabagabeeyay iminkana oo ka socdo gobolka Gedo taas oo Jubbaland lagu ridayo isla markaasina ay doonayaan in Axmed Madobe dowladda federaalka Soomaaliya soo qabato senatorka oo hadalkiisa sii wataa ayaa dowladda ugu faaqay inay u diyaar garowdo isla markaasina ay mas'uuliyadda iska saarto sugidda ammaanka doorashooyinka soo socda ee qaran taasina ay waajib tahay in ay culayska saarto isla markaasina ay amniga si weyn u sugto ayuu leeyahay ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyay madaxda qaranka inay xoogga saaraan arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta oo muhiim ah geedi socodka Soomaaliya isla markaasina ay waajib iska saarto hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii dambe dowladda lagu dhaleeceynayo inay ciidamada loogu talagalay inay la dagaalanto Al-Shabaab ay geysay deegaano ka kala tirsan maamul gobolka maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo haytan oo haatan xiisad xoogan ay ka jirto isla markaasina maanta dambe la isku fara saaray oo halkaasi qasaare xoogan uu ka socdo sagalbaate senatorka ayaa sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay amniga gabi ahaantiisa ciidamadii loogu talagalay inay dalka ka furayaan Al-Shabaab oo adeegsanayo maamul goboleedyada.